kulan warbaahineedkan magaalada Hargeysa ay ku qabteen salaadinta uqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa ah kulan ay baaq nabadeed ugu direeyeen shaqaaqadii dhawaan ka dhacday deegaanka Garadag ee gobolka Sanaag waxaana salaadintan iyo uqaashani oo hadalka iska kala dambeeyay ay u soo jeediyeen bulshada halkaas ku dhaqan inay nabadgelyada ilaaliyaan isla markaana ay la shaqeeyaan dawladda hadalladii kala duwanaa ee uqaasha iyo salaadintan waxa ka mid ahaa bari ilaa galbeed la isaga soconayo Soomaaliland oo min bari ilaa galbeed iskuuladii iyo caafimaadkii la wado Soomaaliland oo ilaa bari ilaa galbeed xuduudadeedii qabsatay Soomaaliland oo min bari ilaa galbeed doorasho galeysa Soomaaliland oo intaas oo madaxweyni iska bedeshay waxaan islaa maanta oo ay ciidamadeedii heerka marayaan waxbarashada oo jaamacadii loo sameeyo kulleedihii ciidamada tababarka loo sameeyey oo wax walba loo sameeyey waxaan lahaa maanta raggii dhintay lafihiisii waa daaqaysa Soomaaliland oo wada arrisanaysa waxaan leeyahay waxaas wax inu maanta filaynay maaha wax caqligu xamili karayana maaha hadlinaya waxa weeyaan isku mid baynu nahay meel ku kala hadhi mayno waxaan leenahay dilalka sidan u foosha xun leh diintu waxay kaga hadashay meel fog bay gaarsiisay waxay sababtaa cadhe ilaahay cadhe ilaahay hadday soo degtana kii sameeyey iyo inta ka agdhowba way saameynaysaa waxaa xaqiiqa inaynu maanta halkan isugu nimid arrin murugadeeda leh qarankana dhaawac fool xun u geysatay taasoo aynu u muujinayno kuwii ay gacanta ka xaq darani ay ku dishay iyagoo waajibkoodii qaran gudanaya qarankana mas-uuliyiintoodii ahaa iyo eheladii iyo qaraabadii ay kasoo jeedeen waxaanu leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahayow nimanka shihiiday ee waajibkoodii qarannimo gudanayay u naxariiso qaranka ay ka geeriyoodeen iyo eheladii ay ka geeriyoodeen iyo degsiintii ay ka geeriyoodeen waxaanu ilaahay uga baryaynaa baddal khayr qaba waxaan baaraynaynaa falka foosha xun ee lagula kacay saraakiisha qaranka ee heeganka ahayd ee dantooda ummadda halkaa u joogtay falka foosha xun ee lagula kacay waanu cambaaray Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.